Verde. بسم الله الرحمن الرحيم وحي بعد أسرناتي الله سبحانه وتعالى ما تنسخو كان كاني هوتيل هوريال إلى أن أتبال تقنو شان إيا طبن كمي ما دنتي حالية يدي داني ردي يكبيه سوماليه اللو قمك عدير أرور كأسوائل حرية دل كان أمان تكون علونا يسو كارسية ميشان أنا كوزير هان وحاربين أيدين شاك ما تقني فرحات إيتاي inaan idin kaga soo qayb galo ka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha in ay maanta soo qaban qaabiso wixii ay mandate-ka u lahayd oo ah in ay ka shaqeyso horumarinta dhalinyarada reer koonfur galbeed Soomaaliya wiilal iyo gabdhaha quruxda badan ay horteeda fadhiyaan waxay maanta farxad iigu tahay in aniga ka wasiir ahaan aan arko dhalinyaradii reer koonfur galbeed Soomaaliya oo faraxsan ka wada shaqaynayaan midnimada iyo dowladnimada deegaanka ka curatay ayaga oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo soo dhaweynta dowladnimada waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya cabdiqaadir shariif sheekh una maye oo aan isleeyahay waa nin dhalinyaro ah laakiin anigu wax yar iga weyn yahay guddoomiyaha oo nagala soo qayb galay xafladan waxaan leeyahay guddoomiye aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wasiirka cadaaladda oo ah saaxiibkay nin aan aad u jeclahay aad u niyad fiican jecel inuu dalka horumarkiisa si daacadnima oo walaalnima wax uga qabto walaashay shamso wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha oo aan shaqo wadaag nahay markii dhalinyarada loo abuurayo shaqo wadaag annagu waxaan ka shaqaynaa dhalinyaradii wasiiraddan waxay ka shaqaysaa keenistii shaqada dhalinyarada dalkan loogu abuuri lahaa waxaa kale oo xafladda nala joogo xildhibaan shaqsi aniga aada qaali iigu ah saaxiibkay ah xildhibaan deegaanka iyo dadka aada u jecel ah oo anigu aan qirayo inuu yahay xildhibaan mar kasta jecel naftiisa iyo xoolihiisa iyo waqtigiisa inuu u huro inuu ku horumariyo koonfur galbeed Soomaaliya waxaan kale oo aan rabaa inaan u mahadceliyo 90-kii dhalinyarada ahaa ee saddexda qaybood u kala qaybsanaa 30 qofood oo ahaa qaybta protokoolka oo soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan leh ee maanta meeshaan aad fadhisaan waxaa kaloo jirta mudane guddoomiye maanta in xafladdan ay live ugu jirto facebookyada iyo twitterada adduunyada oo dhan oo ay hadda meel fadhiyaan 30 dhalinyaro ah oo reer koonfur galbeed ah hunyahan ah oo sawirada halkan laga qaadayo loogu gudbinayo whatsappka isla markaasna ay ku upload gareynayaan ay ku gudbinayaan adduunyada kale si loo ogaado baydhaba inay tahay baydhaba jannaay oo laga dabaaltegayo maalinta shan iyo toban kamay mudan guddoomiye waxaa kale oo fursad aan ku helnay in aan 30 qof oo deegaanka kasoo jeedo oo mujaajilistayaal ruwaayistayaal fanaaniin ah inay maanta idin soo hor istaageen ayaga oo idin soo gudbinaya dareenka ay dhalinyaronimada u qabaan dadkaasi waa u mahadcelinayaa ayaga la-aantood anigana halkan quruxda badan la soo istaago ama uu guddoomiyaha xafladan iyo wasiirada ay ka soo qayb galaan ma suurtageli lahayn waxaan idin leeyahay kun jeer aad ayaad u mahadsan tihiin laakiin hawshu waa bilow waxaan ilaga sugayaa deegaankan meel kastuu taagantaa dhalinyarada inay u istaagto oo si daacad iyo walaaltinimo dalka iyo dadka iyo diinta wax loogu qabto marka dadka iyo dalka iyo diinta ay dhalinyaradu wax ugu qabanayso ma aha inaad qof gooni axsaan ugu suubinaysaan waxaad axsaan u suubinaysaan dhaxalka caruurtiina qof kasta waxaa la rabaa inuu ku fikiro maxaad ubadka aad dhashay aad dhaxal uga tegaysaa ubadka aad dhashay waxaa muhiima dhaxal inaad uga tagto dal dhisan garooman leh jaamacado leh hay-ado abni ka dhisan yihiin ummaddu ay ka wada shaqaynayaan oo adiga aad u tahay gabadha aad dhasho 13 jirka habeenka 2 saac oo habeen marka ay kasoo baxday iskuulka baraabadka ama dugsiga qur-aanka iyadoo la kufsan ama aan la dili karin inay soo aadi karto gurigeeda taasaa annaga mandateno ah inaan ka wada shaqayno horumarinta dalka marka waa wax qasabna waa sida aan wada ogsoonahay halgankii loo soo maray gobonnimada iyo xorriyadda soomaaliya ee maanta ku naaloonayso ee gumaysiga dalkan looga saaray waxa uu ahaa mid adag dheeldheel kuma imaanin dad ayaa u soo dhabar jabay
هيوني سوماليا توصل على كوكالا كبدا أيدها كودو قري أبيع سوماليا تقدر يرى أوصل على كوكالا يد يقود شوي كار أي نفط ولا غري هل كاس أي واحد بسوا جرس تلك إن لغة صار جميسي تلك هستي أي سوماليا ويرتو حرية أي عالم كمان تأكلنا لونينو لب ما له ظروف تان ما تكترنا وكبر حدونا لكن وحال ربع إن التاريخ ده تكون يعني تنتبه أبرزين dal kan dhalinyaradii 13kii SYL waxay u soo mareen dib aad u adag waxa laga yaabaa dadka qaar kood anaga halkeen fadhino inay awowayaashood ama ayeeyaashood ama waalidintooda xoolihii ay lahaayeen geelkii ama loodii ahaa inay u iibiyeen in dalka lagu daafaco oo lagu aamino 13kaas dhalinyarada ah ee dalka soo xoreeyay maanta waxa wanaagsan inaan xusuusnaano oo aan qirno taariikhda gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed iyaga oo da'yar khibrad badan aan lahayn waxaan maleynayaa dadka gudoomiyaha ardayda jaamacadda gobolka ayaa ku ka dhawaajiyay waagaas inaan lahaysan WhatsApp iyo Fiber maanta waxaan aaminsanahay tiknoolajiyada inay ka badan tahay tiknoolajiyada meesha hore ee gaarisay sida walaashay Luul ay sheegtay haddana tiknoolajiyada negative loo isticmaalo oo meeshii Facebook wasaaradda dhalinyarada ama wasaaradda cadaaladda lagu taageeri lahaa haddii lagu caawiyo faa'iido ay keenayso ma laha marka maanta dhalinyarada waxay ka duwan yihiin dhalinyarada SYL waxay haystaan tiknoolajiyad waxay joogaan qarnigii 21aad waxay haystaan lacag-lacagtii hore ka badan waxay haystaan iskuulo iyo fursad ka badan marka gudoomiyaha dhalinyarada aad ugu mahadsanyahay inuu arrintaas soo qaado marka waxaan qinaynaa dhalinyarada maanta inay haystaan fursad fursadii ay 13kaas dhalinyarada ah ee codkooda iyo awooddooda anigu hadda aan isleeyahay waxay ku gaarsiiyeen Soomaaliya fariin abdi oo baabuur kana salaambood ku tegaysa dhalinyarada salaambood waxaa gaarsiisaa inaan ka shaqaynayna abnikii salaambood uu buuraakab u soo diray kii buuraakab uu jamaama fariinta u diray laakiin maanta dadku waxay awood u leeyihiin in WhatsApp group lagu maamuli karo dalka Soomaaliya oo dhan taasna waxaa keentay fursadda maanta jirto wanaagga dhalinyaradaas ay sameeyeen in loo qiro waxay dhiirigelin u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada koonfur galbeed si ay ayagana uga fikiraan bulshadooda ay wax u taraan ayaga oo mustaqbalka loo baahan yahay inay helaan in la maamuuso oo la xuso sidii loo xusay 13kii dhalinyaradii hore marka aad ka shaqaysaan inaad buugaag positif ah qortaan oo aad cilmi ku soo kordhisaan dalka oo aad u horseedtaan nabadda oo aad u horseedtaan dhalinyarada in shabaabka laga soo saaro oo aad isticmaashaan halbuugyada sida ka joog xumaanta ka joog kufsiga ka joog dilka ka joog dhaca ka joog qabyaalada waxaad heli doontaan maanta dhalinyaradii iyo gabdhihii 13ka SY u soo halgamay waxaa laga yaabaa inay heshiin fursadaas ka fiican oo ah inay la xuso waqtigaas waqti ka badan jiilasha soo socda ay idin xusaan aniga waan isleeyahay khudbad dheer ayaad soo qoratay waqtiga aad u gabaabsi u yahay gudoomiyihii baarlamaanka uu fadhiyo salaadii ay taagan tahay waa soo gaabinayaa khudbadayda anigu waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Cali waxaan ku magac dheerahay Cali Dhuux waxaan ahay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha waxaan rabaa fursadan inaan idinkula wadaago sababta aan ku noqday anigu wasiirka dhalinyarada ciyaaraha wasiirka dhalinyarada ciyaaraha anaa madaxweynaha ka codsaday hadduu xil ii dhiibayo inuu ii dhiibo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sababta aan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha u codsaday waxay ahayd dareen aniga igu jiro dareenkaasoo ahaa dadku waxay ku kala horeeyeen burburka dalka waxaa laga yaabaa balankiin inta halkan fadhiiso inaad aheedeen dadkii burburka ku dhashay 80% hadda halkan fadhiiso laakiin aniga oo dhiganayo dugsiga fasalka fanfoorka la yidhaahdo ee dugsiga sare ayuu dalka waxaa ka dhacay dagaalkii civil war-ka ahaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo nolol fiican haystaan la geliyey qabyaaladii foosh xumeed ee dalkeena ku burburay waxaan ogahay inaan aniga caldhuux ahay victimna u ahay dhalinyaradii ugu horreysay ee uu dalka ka burburay waxaan aaminsanahay intii ugu dambeysay ee uu dalka ka sii burbursanaana dareenka aniga aan qabo dareen ka adag inay qabaan marka waxaan go'aan ku gaaray in wax allaala iyo waxa ay noqoto oo contribution ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed khaasatan dhalinyarada koonfur galbeed Soomaaliya aan ku kordhin karo oo dareenkaygaas ah
oo daacadnimo ah oo ka fog corruptionka oo ka fog qabyaaladda inaan kala shaqeeyo dhallinyarada koonfur galbeed soomaaliya. Waxaan rabaa inaan hortiina maanta ku sheego guddoomiyaha baarlamaanka oo fadhiya, golaha wasiirada oo fadhiyaan, madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta kareen oo ah madaxweyne dhallinyaro ah oo asiga naftirkiisaan saas u daaweyneyn inuu fursad siiyey dhallinyarada koonfur galbeed soomaaliya oo wasiirada dadka ugu da'da weyn aniga aan ku jiro wuxuu keenay madaxweynaha dhallinyaro aada u da'yar. Macnaheedana waxay tahay dhallinyaradaas inay maanta dib u soo celin karaan dhallinyaradii loo isticmaalay qabyaaladda diinta qaabka fooshxumeed madaxooda loo geliyey in dalkaana burburiyo inay dhallinyaradaas dib u soo celin karaan. Marka waxaan idinlaga rabaa fursadda uu madaxweynaha dhiibay inaad kula shaqaysaan xukuumadda iyo dalka. Anaga ka wasaarad ahaana waxaan maantiid u leenahay in aan ka shaqayno horumarinta dhallinyarada. Sideen horumarinta dhallinyarada ugala shaqaynaynaa? Waxaan hortiina ka ballanqaadi doonaa ma ahaan doonto wasaaraddayda wasaarad aniga jaabka igu jirto. Wasaaraddayda waxay ahaan doontaa wasaarad codkeeda uu dhex gaara dhallinyarada dhexdeeda oo ay dhallinyarada ku yeeshaan contributionka ugu badan. Waxaadan arrinka u weyn anaga kama shaqayn doonaa. Waxaan suubin doonaa la tashi, waxaan idiin sheegi doonaa waxaan idiin hayno, waxaan idiin sheegi doonaa waxaan idiin qaban karno. Arrinkan waxaan idinlaga rabaa si positively ah inaad dowladda u dhinac istaagtaan oo dowladda ula shaqaysaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa meesha aad dowladda si qalad wax ugu sheegi lahdeen sida uu wasiirka cadaaladda sheegay, qof wasiir ah oo magaaladan aan xafiis ku lahayn ma jiro. Haddii aad dareentaan in uu wasiirkii dhallinyaradii ciyaaraha shaqadii loogu talagalay ka leexday, marka hore aniga ii imaada. Haddii aniga idin dhegaysan waayo oo aan idinku soo celin waayo isbeddel, guddoomiyaha baarlamaanka utaga, madaxweynaha utaga, kadib waxaa xaqulida idaacada inaad ku tacbootiin. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday qofkii wasiir ah ee tallaabo corruption ku dhaqaaqo ama tallaabo qabiil ku dhaqaaqo inuu madaxweynaha la shaqayn doonin. Wuxuu kaloo madaxweynaha ballan qaaday haddii ay dalkan fursado shaqo yimaadaan, fursadaha shaqo inay ahaan doonto mid transparenti ah oo u wada dhexayn doonta dadko dhan, qof kasta oo awooddiisu ku helo imtixaan inuu ku baaso, asiga shaqada loo siin doono, aysan ahaan doonin mid qof gooni ah farta loogu fiiqayo. Arrinka waxaan idinlaga rabaa marka contribution ah codkiina inaad gaarsiisiin dhallinyarada walaalihiin ah ee la marin habaabiyey. Maanta waxaad qiyaasi kartiin haddaan rabo inaan ka baxo Baydhabo oo aan aado Buur Hakaba, waddada lama mari karo, waa UNT in aan kartar laga dalbado, yaa laga cabsanaa? Hadalkiiba waxaa ku jirta fursadda dhallinyarada hala siiyo, odayaasha laga leeyo, wax waddada taagan odayaal maariyaalitig marka loo raco, waxa dadka dilaayo, waxa shabaabka dadka qarxinaayo, waxa gabdhaha kufsanaayo odayaal maaha, dhallinyaro waay. Waxaan idinlaga rabaa dhallinyaraatiin Ilaahay inaad ka baqdiin, fursadda waddanka taalaad ka faa'iidaysatiin, dhallinyarada walaalihiin ah ee la marin habaabiyey ee xumaanta ka shaqeeyo inaad dib ugu laabatiin oo u sheegtiin war mugdiga ka soo baxa meesha kanecad idinku cunayso oo biyaha wasaqdaa ku cabaysa inaad ka soo baxdiin, kaalay imaada inaad Baydhabojana ku raaxaysatiin oo jaamacadaha dhigatiin. Dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.